Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan. Waa mar kale ayuu macallin Salaaman Xasan diriyay casharadeennii Functional English Courses-ka, weliba qaybteennii C2-ga ahayd, idinkaga imanaysay kuliyadda Del Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Fadlan casharka subscribe garee, like saar, share saar, commentigaagana ka bixi. Beelkana furo haddii aad YouTube-ka nagala socoto si aad uga xaqabeesho dhammaan casharada ka soo burqanaya kuliyadda Del Professional College. Waxaa la ogeysiinayaa ardayda jecel English-ka in kuliyadda Del Professional College bishan July ay qaadanayso classes kala duwan oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad hab online ku barato English-ka, la soo xiriir kuliyadda, waxaadna la soo xiriirtaa nambarada kaaga muuqda shaashada. Sidoo kale waxaan si gaar u ogeysiinayaa ardayda bilowga ka ah luuqadda, waxaan siinaynaa bishan July course free ah oo soconaya muddo 4 bilood ah, isla markaana looga dhisayo hadalka, qorista, akhriska iyo weliba grammar-ka. Kaliya waxaad isku diiwaan gelinaysaa $15, 4 biloodna waxaad baran doontaa course free ah oo ku anfici doona. Okay. Waaye, Functional English course waxaan maraynaa C2. Discourse waa wada hadal. Discourse waa wada hadal. I have a query. Waxaan hayaa su'aal. Which is rooming? Taasoo ku wareegaysa in my mind, maskaxdayda. I have a query. Which is rooming in my mind? Quiz me, I weydii. And I will try my best. Waanan isku dayayaa inta karaankayga. Quiz me, I will try my best. Quiz me, I will try my best. Can you elaborate me? Ma ii sharaxi kartaa the ideology, mabda'a of democracy, ee dimuqraadiyadda. Mabda'a dimuqraadiyadda ma ii sharaxi kartaa. Ideology waa mabda', democracy-na waa dimuqraadiyad, elaborate-na waa sharxitaan. Democracy, dimuqraadiyaddu, is a form of government. Waa qaab dowladeed in which taasoo all citizens, dhammaan muwaadiniintu, have an equal say, ay oraah isku mid ah ka leeyihiin in the decisions go'aamada that affect saameeya their lives, noloshooda. Their lives, noloshooda. Saasaa lagu qeexi karaa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa hab dowladeed oo qof walba oo ka tirsan dowladdaas uu oraah isku mida ka leeyahay go'aamada quseeya naftooda. Okay. Give me, waxaad isiisaa haddaba further details, xog dheeri ah about it oo iyada ku saabsan. Iyadu waa tee dimuqraadiyadda. Give me further details, isii xog dheeri ah about it oo iyada ku saabsan. Bal dimuqraadiyadda aynu faahfaahin dheeri ka sii bixinno. Okay. Democracy, dimuqraadiyaddu allows, waxay u ogolaanaysaa citizens, muwaadiniinta, to participate, inay ka qayb galaan equally, si siman, ayda ha noqoto directly, si toosa inay uga qayb galaan, oo ama through, inay u soo maraan elected representatives, wakiilo la soo doortay. Maxaa marka ay ka qayb qaadanayaan? In the proposal, qorshaha, development, horumarka, and the creation, iyo abuuritaanka of laws, ee shuruucda. Sidana dimuqraadiyadda waa lagu qeexi karaa. Adee, ma waxaa jira any variants, kala duwanaanshiyo of democracy, dimuqraadiyaddu ay leedahay. Ma wax kala duwanaanshiyo dimuqraadiyadda jira? Yep, ha. To my vision, aniga aragtidayda, several variants, dhowr nooc oo kala duwanaanshiya, several variants, kala duwanaanshiya dhowr ah of democracy oo dimuqraadiyad ah ayaa exist jira. What is, haddaba waa maxay the democracy, dimuqraadiyadda in Islaam, ee Islaamka, dimuqraadiyadda Islaamku maxay tahay? Islamic democracy, dimuqraadiyadda Islaamku, refers, waa mid tix raacaysa, to a political ideology, mabda' siyaasadeed, that seeks, kaasoo raadiya, to apply, inuu dabaqo, Islamic principles, shuruuc Islaam, to isagoo ku dabaqaya public policy, siyaasadda guud. Dimuqraadiyadda Islaamku waa maxay? In mabaadii Islaamiya lagu dabaqo siyaasadda guud. Bal qaybta ugu dambeysay casharka aynu u gudubno. Okay. Can Islam, miyuu Islaamku and democracy iyo dimuqraadiyaddu
coexist meel ka wada jiri karaan kan islaam iyo islaamku and democracy iyo dimuqraadiyadu coexist meel ka wada jiri karaan there are waxa jira more factors qodobo badan which are not suitable aan ku haboonayn for the islamic religion diinta islaamka anyway si kastaba ahaatee there are waxa jira more contradictions waxyaabo badan oo isburinaya isdiidaya contradictions isburinaya oo isdiidaya between oo u dhaxeeya islaam islaamka and democracy iyo waliba dimuqraadiyadda waxaan filayaa darsigeena dimuqraadiyadda kelmado in laga fahmay qofku haduu rabo inuu qeexana habku u qeexi lahaa inuu fahmay waa macalin saleeban xasan diiriye oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu